kulanti wacan wanaagsan daa wadayaal halkan waa fagaare production ku soo dhawaada wararkeena qodobada caawana waxa ugu waaweyn taliyaha hay'adda nisa fahd yasiin oo la qorsheynayo in xilka laga qaado in shakhsiga lagu bedelayo oo soo gaaray magaalada muqdisho sababta xilka qaadistiisa iyo xogo arintan ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan gudiga ra'iisul wasaare roble u magacaabay arrimaha doorashooyinka oo lagu helay cadeymo halis ah xiisa dagaal oo ka taagan gobolka Sanaag iyo Puntland oo ciidamo badan geysay degmo ka tirsan gobolkaasi siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee garabka Cabdi Xaashi oo eedeemo kulul u jeediyay madaxweyne Farmaajo qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid ah dawladda Qatar oo si cad u sheegtay inay taageerayso soo noqoshada madaxweyne Farmaajo iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo dalab xasaasi ah u gudbisay Qatar madaxweynaha Galmudug oo la kulmay wakiil ka tirsan beesha caalamka iyo qodobo ka mid ah heshiiskii doorashooyinka ee xiisada gobolka Gedo oo maanta la fuliyay qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena u diyaar garowba qodobadaasi oo faahfaahsan marka la kulanti wanaagsan aynu ku bilowno warkeena ilo muhiim ah ayaa u sheegay Fagaare Production in isbeddel ballaaran lagu sameyn doono taliyaasha ciidamada kala duwan ee dawladda iyadoo saraakiil caan ah ay seefta qaadi doonto xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in agaasimaha Nisa Fahd Yasiin Haaji Daahir uu qayb ka yahay taliyaasha isbeddelka lagu sameynayo ama xilka qaadista lala damacsan yahay madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qorshahan wata ayaa u arka in guul uu horseedi karo General Asad Cismaan Diyano ayaa ah shakhsiga loo qorsheeyay in booska taliyaha Nisa qabto inkastoo wax walba isbedeli karaan suurtagalna ay tahay in shakhsi cusub loo magacaabo General Asad oo mar soo noqday agaasimihii sirdoonka Puntland xukuumadii Cabdiweli Gaas madaxweynaha ka ahaa ayaa haddana dadka yaqaana waxay ku sheegaan inuu booskan ka soo bixi karo musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa horay u dalbaday in xilka laga qaado taliyaal uu ka mid yahay Fahd Yasiin sidoo kale taliyaasha ay dalbadeen in xilka laga qaado waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar taliyaha ciidanka lugta General Maxamed Tahliil Biixi taliyaha ciidanka xooga dalka Odawa Yuusuf Raage iyo kuwa kale hadda ayay u muuqataa in dawladda Soomaaliya ay ka jawaabayso codsigii madaxda Puntland iyo Jubaland iyo sidoo kale mucaaradka ay ahaa in la bedelo taliyaasha ciidamada dawladda lama oga qorshahan in madaxweyne Farmaajo uu arimo kale ka damacsan yahay iyo in kale wixii ku soo kordha qorshahan ku saabsan xilka qaadista taliyaha Nisa Fahd Yasiin halkan aad kala socon doontaan insha Allah gudigii ra'iisul wasaaraha u saaray kala shaandheynta xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray gudiga doorashada lagu muransanaa ayaa ku lug yeeshay fadeexo ku aadan inay sii daayeen xubna shaqaale rayid ahaa oo ku jiray 67 xubnood ee la soo eedeeyay gudigan uu hoggaaminayay Cabdullaahi Carab oo ah saaxiibka ra'iisul wasaaraha ayaa la kulmay cadaadis kaga yimid taliyaha Nisa oo u sii daayay xubnaha laga keenay cabashada ee ku jiray gudiga doorashada lagu muransanaa xubinta aan la bedelin ayaa lagu magacaabaa Yunis Xasan Xuseen Yunis Alifow oo ku jira gudiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle kaas oo ka mid ah shaqaalaha rayidka kana soo shaqeeyay madaxtooyada Villa Soomaaliya balse markii dambe uu wareegtay hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha oo uu gudoomiyay ku xigeen ka noqday ninkan ayay horay u soo eedeeyeen gudiga shaqaalaha rayidka inuu laba mushaar qaadanayay isla markaana magdhow lacageed lagu soo rogay inuu bixiyo mid ka mid ah mushaarkii uu qaadanayay oo gaarayay $6,302 waxaa dhanka kale sii xoogeysanaya fulin la'aanta heshiiskii afisiyooni ee lagu qabtay magaalada Muqdisho kaasi oo ilaa iyo hadda ka fulila dhinaca maamulada taageersan dowladda sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dhanka kale qodob ka mid ah heshiiskii doorashooyinka ee xiisada Gedo ayaa maanta la fuliyay wafdi saraakiil ah oo ka socda taliska ciidamada midowga Afrika ee AMISOM isla markaana ka howlgala Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay saraakiishan ayaa waxa Garbahaare si weyn ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiinta maamulka degmada kan gobolka iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada wafdigan saraakiisha ah ee ka mid ah AMISOM ayaa isugu jira saraakiilka kala socota dalalka Uganda, Kenya, Sierra Leone iyo Nigeria waxayna kormeeri doonaan goobaha loo diyaariyay inay ka dhacdo doorashada si loo geeyo ciidamo ka tirsan booliska AMISOM sidoo kale waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan maamulka gobolka Gedo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyaga oo kala hadli doono amniga doorashooyinka
arintan ayaa qayb ka ahayd heshiiska doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho waxana amniga doorashada ka dhacaysa geedo sugaya Amisom socdaalka saraakiishan ka socota howlgalka Amisom ayaa ku soo aadayo xil shalay gudaha magaalada Kismaayo ay gaareen xubna ka socda beesha caalamka kuwaasi oo hogamiyaha Jubaland Ahmed Madobe kala hadlay arimaha doorashooyinka 2022ka sigaastaba dowlad goboleedyada ayaa la filayaa inay gudagalaan doorashada xilibanada labada aqal maadaama heshiis rasmi ah lagu gaaray Muqdisho doorashooyinka Soomaaliya ayaa dib uga dhacay waqtigii loo asteeyay kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyada wali waxa daawanaysaan wararkeena markana xilibanada iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Waqooyi ee Soomaaliland ayaa ku eedeeyay madaxweynaha dowlada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in faragelin xoogan ku hayo magacaabista iyo dib u habaynta gudiyada doorashada ee matalaya gobolada Waqooyi Hussein Arab Ciise oo ka tirsan xilibanada ka soo jeeda gobolada Waqooyi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo faragelin toos ah ku hayo magacaabista gudiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka waxa uu sheegay xilibanka in madaxweynaha ku faragelinayo Ra'iisul Wasaare Roble in uu dib u habeyn ku sameeyo xubnaha cabashada laga keenay ee ku jiray gudigii hore iyo magacaabista xubnaha cusub ee gudiga doorashada ku matalaya gobolada Waqooyi waxa heshiis lagu gaaray shirki ka dhacay Afisiyooni in Ra'iisul Wasaare Roble soo magacaabo xubnaha gudiga doorashada uuna ka talagaliyo gudoomiyaha aqalka sare ee mahadi guuleed balse waxa Roble faragelin ku haya madaxweyne Farmaajo oo doonaya in isaga magacaabo xubnaha ku matalaya gudiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka gobolada Waqooyi ayuu yiri xilibaan Hussein Arab Ciise maamul goboleedka Puntland ayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliska oo wata gaadiidka nooca dagaalka geeyay degmada Badhan ee gobolka Sanaag ciidamada ayaa la qorsheeyay inay halkaas ka howlgalaan sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani waxana uu tilmaamay in ciidanka booliska si gaar ah looga howlgeliyay degmada Badhan ee Sanaag isla markaana ay yihiin ciidankaasi kuwa loogu talagalay inay sugaan amniga magaaladaasi Jaamac Dabraani ayaa xusay in ciidanka ay qayb ka noqonayaan ciidamada u taagan sugida amniga gobolka Sanaag isla markaana looga baahan yahay inay ka hortagaan wax kasta oo amni darro ku keeni kara deegaanada gobolka Sanaag ee gacanta ugu jira Puntland shacabka ku nool magaalada Badhan ayuu afayeenka madaxtooyada Puntland ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago wax kasta oo amni darro horseedi kara Puntland waxay magaalada Badhan geysay ciidamo boolis ah oo tababaran agabkoodana u dhameystiran yahay si ay u sugaan amniga degmada iyo guud ahaan gobolka bulshada magaalada Badhan iyo guud ahaan gobolka Sanaag waxaan ka rajaynaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ayuu yiri Jaamac Dabraani wafd ka socda xubnaha beesha caalamka oo uu horkacayo wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Iswaan ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamreeb ee caasimadda Galmudug. Wafdiga waxa garoonka diyaaradaha Dhuusamreeb ku soo dhaweeyay madaxweynaha ku xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug kuwaasi oo u sii galbiyay madaxtooyada Galmudug. Kadib imaatinka wafdigan waxa madaxtooyada ee magaalada Dhuusamreeb ku kulmay madaxweynaha Galmudug Qorqor iyo wafdiga uu hoggaaminayo Ambassador James Iswaan. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta doorashada iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen sidii si dhaqsi leh loo hirgelin lahaa howlaha doorashada gaar ahaan mid deegaanada maamulkaasi sidoo kale waxaa looga hadlay kulankan dhibaatada ka dhalatay ayaxa oo ku habsaday deegaanka ka tirsan Galmudug iyo arimo kale socdaalka wafdiga ayaa qayb ka ah ukuurgelida xaaladaha ka jira gobolada dhexe gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa aad loo adkeeyay amaanka magaalada Dhuusamreeb ayadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka qaar ee magaalada si loo xoojiyo amniga caasimada oo ay ku sugan yihiin wafdi heer sare ah kulankan wuxuu imaanayaa xilli ay haatan Soomaaliya isku diyaarinayso doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo mid madaxweynaha ugu dambeyn hadii aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo maalmihii u dambeeyay booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa la kulmay wasiirka dawladda arrimaha dibadda Qatar Sultan bin Saad oo u gudbiyay dalab la xiriira taageerada dalka kulanka ayaa looga hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada dawladda Qatar ay siiso dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha labada mas'uul ayaa isla qaatay muhiimada ay leedahay in si taxadar leh looga gudbo xaaladda ay wajahayso Soomaaliya xilli la filayo in dhawaan ay dalka ka dhacaan doorashooyinka
wasiirka ayaa Suldaan bin Saad ka dalbaday in dowladda Qatar ay kordhiso taageerada ay siiso dowladda federaalka taasi oo uu ku sababayay in xilligan Soomaaliya ay marayso xaalad xasaasi ah isla markaana ay wajahayso dhibaatooyin kala duwan kulankan ayaa qayb ka ah kulamo uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu si gooni gooni ah ula qaadanayay qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta kuwaas oo diirada lagu saarayay xaaladda Soomaaliya Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageerada ballaaran siiya dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo dhowr jeer lala xiriiriyay inay saaxiib dhow la tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo agaasimaha Nisa Fahad Yasiin waanaga inta warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production oo ku maasantihiin daawashada ila socodka wararkeena inta ku kulmeyna warciinkan oo kala ah nabadgelyo.